بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه أدبد مهتنتهين ورباهنتا قران كجمهورية الصومالي لان ساكا أو أيتهاي بشي كوبية طبنات شاني اللباتن كيجي لبادكون يكوبية لباتن مالي خميس وحا أداري هاي كلمة دان أن ورباهنتا أمرنيو شعبية قران كجمهورية الصومالي لان أنكو قبتي حرون تقود حزبية تلادة الصومالي لان هاي هاي أكلمية marka waxa rayse guud ahaan waxaan u rajaynayaa shacabiga ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland gees ila gees dal iyo dibadba nabad baraare iyo khayr baan u rajaynayaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu siyaadiyo naxmada ay ku jiraan leh nabad galiyo caafimaad iyo horumar leh inta marka laga yimaado waxa aan maanta si kooban rabaa inaan shacabiga reer Soomaaliland ama aragtay ama dhagahooguba maqleen inaan u sheego aniga oo ku hadlaya afka xisbiga talada haya ee Soomaaliland ee kulmiye iyo magaca gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed oo shalay dad aan mas'uuliyad u saaxiibahayni ay ka qoreen warar aan sal iyo raad toona lahayn kuwaasi oo lagaga been abuuray guud ahaan gudoomiye ku xigeenka koobaad xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbiga talada haya ee Soomaaliland iyo anigaba waxaan markoo horeysa shacabiga reer Soomaaliland u sheegayaa in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona lahayn isla mar ahaantaasina ay fidiyeen dad xamas ah oo aan caqli u saaxiib aan ahayn ayna tahay markii la arkay awoodda xisbiga talada haya ee Soomaaliland ee kulmiye iyo madaxda xisbiga kulmiye iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee mar labaad hanatay shacabiga reer Soomaaliland quluubtooda iyo awooddooda kuna hagaysa kuna hoggaamisay horumarka baaxadda leh ee maanta guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gees ilaa gees ka socda markii la xamili waayay ayaa la miciinsaday kelibyo la jarjaro dumar la soo kiciyo dad wax magaratiyo laga hadliyo intaasina in ay nisku ogeyn maahay waxay nisku ogeyn in la tartamo shacabiga waxaad qabanaysaad u sheegto waxaanu qabannay shacabiga aanu u sheegnay markii shacabiga uu riyaaqeen horumarka dalka ka socda ee qaarkiin ay shalay u arkayeen waxa weeye riyo isla mar ahaantaasina ay dadka u sheegeen in khiyaamooyin qaran lagu kacay ayna isla mar ahaantaasina Ilaahay dib ugu ciqaabay inay wixii ay dadka ku ciqaabayeen ilaahayn waa in maxkamad lagu soo taago ay arkeen horumarkii inay iyagii dadka uga badiyaan oo munaasabadahoogii goobta ugu noqdaan taas waxa keenaysa mas'uuliyad darrada iyo sida waxa weeye aanay maanta xilkas u ahayn dadka noocaas ah marka waxaan leeyahay intii ay dhagtoodu maqashayna waa mina shaydaani inta aanay maqalla ilaahay oo dhagahooga ka dhowro waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waa xisbi hore u socda dalka Soomaaliland hoggaamiye taariikh dheer leh ah midda kale dadka aad ka been abuureysaan waxa weeye waxa iyo wax lamida in lagaba sheegay iska daayay in lagu tuhmo aanay ahayn waa Maxamed Kaahin Axmed gudoomiye xigeenka koobaad ee xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha oo ah bimaacna kelima oday qaran oo Soomaaliland qarannimadeeda ku suntan da'yarta waxa faafinaysa iyo ka baxsadka ku jira ee maxkamada xukuntay ee shalay warka faafiyay ee dalka dibadiisa jooga ee xukuman iyo kuwa aan mas'uuliyadda u saaxiibka ahayn in dadkuba inta badan aanay dhageysan waxay qoraan u haysta in beejkooga iyo warbaahintooda in lagu barto been abuurka caadeysanaya in maanta nabadda iyo xornimada iyo dalkiinii oo aad sidaa ugu faajafaajoonaysaan gees ilaa gees uu Maxamed Kaahin Axmed yahay dadkii duurka u galay oo 10 sano cadu ku xoreeyey rajiimkii uu maalinta ay naga xoreynaya maanta haddayni haysan lahaayeen iskeda been aad sheegtaane waxa iyo wax lamida kuma aydaan dhaqanteen marka xornimada iyo qiimaha dalkiina fahma madaxdiina iyo dadka taariikhda qarannimada ku suntan fahma oo waxa weeye waxa iyo wax lamida ha ka sheegina shacabiga reer Soomaaliland waxa leeyahay de rag aanu tartamaynay tamartoodii waa aragtaan in caruurta iyo dumarka iyo kelibyo la isku geegeeyo kumana joogsanayso haddaan anigoo afayeenkii xisbiga kulmiye aan ahay iyo haddii hoggaanka xisbiga kulmiye yihiin iyo hadday tahay qof kasta oo xisbiga kulmiye ku abtirsadaaba inuu shacabiga la wadaago dhabta iyo horumarka dalka ka socda in ay ku joogsanaysa manihin dacaayaad yar iyo been abuur
baraha bulshada la soo dhigo, kilibiyo la charcharo, la isku geegeeyo, maanta laga dhigo. Dadku waxbay barteen, dadka aad la hadlaysiini waa dad aqoon leh oo maalin kasta jaamacadaha dalka kasoo qarinjabiya, meel idinkuna haiskaga dhicina, diintiina iyo aakhiradiina iyo adduunyadiinana meel ha kaga dhicina. Somaliland way socotaa, xisbiga kulmiyaana wada, horumarkuna uu soconayaa. Aniga oo ah afhayeenkii xisbiga kulmiyaana, waa la wadayaa wixii dalkan loo qabtay iyo shacbiga reer Somaliland halka uu marayaan in loo sheego. Korinta waxa weeye nidaamka dawliga ah, korinta axsaabta qaranka jamhuuriyadda Somaliland oo laga badbaadiyo in la xaraasho qaarkood, waxaasoo dhan xisbiga kulmiya uu wadayaa. Waana mid hore loogu soconayo. Marka ha la xamilo waxaad dadka u haysaan sheega, waxaanu qabanaanu sheegaynaa. Tartan xalaalaa inaga dhexaysa, inaga daaya waxa weeye dadka birmigeydada ah ee baraha in lasoo dhigaanaha, annagana kufkayaga aan ahayn inaanu u jawaabno. Dee waxa weeye haiska soo qadimine. Dee waxa weeye tartan bay noo yaalle, tartankiina uu soconaya, hadalkuna ma istaagayo, wayna soconaysaa. Aniga ayaana inila hadlaya oo afka kulmiya mar walba inagula hadli doona. Wada shaqeyn wanaagsan iyo waxaan inii ballan qaadayaa ina hawsha socon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 162 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.